أحمد أبكر محمد أقاسمها قود إيه دوار مدحوينها كمورية دا سوماليلان أمك عابي وسارة دا وحبرشة دا يسينس كمورية دا سوماليلان ووربعين تاكولها اللي أي مقالة دا هرقيسة أي وحو سود وي حلقاسي وحانوها دقو مهنقي مدحوينها كمورية دا سوماليلان موسى بيحي عبدي وحانو مهنقي يا مركا مدحوينها كمورية دا سوماليلان إن مرلا بعد حكومة دي سن عصب وكلسوني يقوسي مركا وسارة دي وحبرشة دا يسينس كورنتي وسارة دا آدي أبالعرنة aan aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa aniga culays mas'uuliyad bay saaraysaa waxaan runtii u arkayaa in madaxweynuhu marka mar labaad kalsoonidiisii uu siiyay si aan u sii dardargeliya howlaha qaranka waanan sii wadi doonaa insha allahu tacaala dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda somaliland axmed abakar maxamed haldoor ayaa sheegay in siyaasadda xisbiga kulmiye fursado ballaaran siiyey dhallinyarada somaliland oo lagu tijaabiyey xilal kala duwan waxaan doonaya inaan ka iftiimiyo siyaasadda xisbiga kulmiye madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee imika muuse biixi cabdi labaduba ay ku hogaaminayaan ayaa ka turjumaysa markaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo oo la siiyo markaa dhallinyarada fursad ay ku hogaamin karaan qaranka marka runtii waa fursadaasu may ka mid tahay dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliya la siiyey xilal markaa kuwan iyo kuwo ka badan oo ka sarreeyana dhulka dhallinyarada waa la siiyey waxaana runtii ujeedadu tahay in dhallinyarada lagu tijaabiyeyna qaranka runtii hogaamintiisa qabtaan kuwii hore lagu tijaabiyeyna runtii wax badan bay qabtay anaguna runtii intan aan joogno wax badan baa runtii ka qaban doonaa waxaa kaloo uu sheegay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somaliland in aanu ku cusbeyn wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaanu iftiimiyey inuu sii wadi doono qorshayaasha kala duwana ee loogu talagalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda somaliland wasaaradda waxbarashona runtii anagu kuma cusbi wasaaradda horena aan uga soo shaqeeyey shaqaalaheedaan isnaqaano shaqadeeda runtii aan si fiican runtii u fahamsanahay insha allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa markaa shaqaalaweynaha iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada reer somaliland ba inay ugu garab galaan xilka qaran waxaana runtii sii wadi doonaa qorshayaashii qaran ee madaxdii wasaaradda iga horreysay runtii ay sii dhigeen iyo markaa qorshaha qaranka ee jamhuuriyadda somaliland inaan hirgelino waxaana ujeedadu tahay runtii ugu muhiimsan ee wasaaradda waxbarashadu u xil saaran tahay in ubadku ay helaan waxbarasho tayo leh iyo in waddankeenu markaa dadkoodu ay noqdaan dad boqolkiiba boqol wax akhriya si aynu horumar u gaadhno caalamkana la tartanno bulshada reer somaliland waxaa ka codsanaya inay soo duceeyaan in ilaahay xilka noo fududeeyo dhammaan markaa dowladda shaqaalaheeda iyo shaqaalaha wasaaradda gaar ahaana inay u garab istaagaan xilkaasaan runtii weydiisanaya waa khadar maxamed maxamuud khadar quule iyo cabdiraxiin muuse yuusuf telefishin qaranka somaliland magaalada hargeysa